برساب كحيجين كي هوري قبل كتقدر محمد محمود يوسف وبحلي أيام مانتا سير رسمية حل كي أقوري شيء قدومي كحيجين كعصبة قبل كتقدر محمد ديري حي دبتر مناسبة لو سمية حل ورجنت لبدا مسؤول أي واحد قب شوكة أهم دحدة دجمدة يتق قبل كي يجودهم بقيبها كل دوان بلشدة قبل كتقدر قدوميها قبل كتقدر محمد موسى الديرية دوق الدجمدة برعو محمد يوسف عبد الرحمن ما يركو حيجين كمجال ده برعو محمد حسن شام حضي تليها قيبت بوليس كي قبل كتقدر قاشان لعبد موسى يسدو كلا بندولها قيبت لبيو تبناد عيدا كقرن كصومالي لان قاشان لكايد ايا يقنا دمانتود بكما هاتشيك تاي برساب كحيجين كي هوري قبل كتقدر ويرت حيوانو ملاين ايا مدد انت هالك talka qof xil ka soo qabta oo yiri waxay muujinaysaa taas aan shaqo wanaagi la shaqeyntii daday wada shaqeynayeen oo xilka ay wada hayeen inuu ka soo baxay afar sanadood iyo wuxooga ayuu gudoomiye ku xigeen maxamed maxamuud yuusuf aha gudoomiye ku xigeen waxaan aaminsanahay kaarkiisi wax ugu sii siyaaday mooyaane inaanu ka casaan taas lefti taasna waa mahad ilaahay weey tii ka ayna horumarka gobolka ka jiray ama nabadgelyo ha noqoto ama dib u dhis ha noqoto ama heerka maanta gobolku marayaba inuu qayb weyn ku lahaa barasaab ku xigeenkii gobolka maxamed yuusuf ubaxle talabaad kale waxa weeyaan sidoo maamulka horaba uu sheegay wax ceeba oo anagu intaan wada shaqeynaynay aan u hayna gudoomiye ku xigeenka ma jirto runtii saaxiibkay waxaan leeyahay ubaxla horta isaga waxaan leeyahay ilaahay wax khayr qabtay kugu bedelo maamulka iyo shaqadii aad haysay odaynimadaadina sidii horeba loo sheegay halkayguna inaad ka sii wado sahra maxamed xuseen basbaas oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ahaa ee dalkan Soomaaliland isla markaana ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa iyaduna munaasabadan xil wareejinta ah ka hadashay qaati furto mar hadii mar qaatiga la isku raaco waanaynu garanayna waa inaan dhalinyara waa inaan reer burca waa inaan taaka taaka iyo xaafad xaafad u garanayna magaalada burco waa siyaasi ruug cadaaya oo waxa weeyaan nimankii xisbiga kulmiye dhagaxa u soo dhigay ee furay buu ahaa xubin golaha dhexe oo kulmiyaana uu ahaa ku xigeenkii hore ee gobolka Togdheer محمد محمود يوسف وبحلي أي واحد وشجعين يسق جوبلني وكم وقتها وبربر استاجي دونا مدح ذا جبل كجوده هم بإسلام مر كان وجوش ومدن سومالي لان وملك استو وشجع بوجن تن دونا مر كلا واحد وكهل لجودم يكحجين كي هراء جبل كتقدر كل سوني ذا وكوك أبو عرقتي ذا يا قنت روحي جاه مدحوين أحمد محمد محمود سيلانيو yasiida uga si mid noqon doono xisbiga talada dalka haya ee kulmiye waxa leeyahay wax khaldan ma jiraan culad ma jirto waa sunnaha siyaasiga iyo wadooyinka loo maro ayay ka mid tahay madaxweynaha waan ku hanbalaynaya waxaan uga mahadnaqaya isagaan aqoon oo aan in dhalinyaro ahay ayuu isagu i magacaabay waxaan mar labaad uga mahadnaqaya xilka qaadistayda waxaan taageeri doonaa xisbiga kulmiye xukuumadan kamid ah hadii hore u ogeydeen nin xilka laga wareejiyo ama xilka ka taga oo hulaabta oo sidii reer Togdheer dagax tuurana wallahi noqon maayo ku sifoobi maayo mustaqbalkayga dantayda dadnimadaydi ummadaydan ku jiray gudoomiye ku xigeenka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay oo isaguna munaasabadan ka hadlay maxamed diiriya xayda ayaa isaguna ka mahad sheegtay guud ahaanba bulshada magaalada burco oo ku soo dhaweysay mas-uuliyadan cusubba waxa uu xilow ka hadlay munaasabadan uu xilka kula wareegayay uu fariin codsiyo u diray bulshada gobolka Togdheer waxaan la hadlayaa bulshada burco ay salaadiintu kow ka tahay oo qaasha dhalinyarada aqooyanka haweenka horta markii hore inta oo la qabteen maxamed yuusuf inayna intii ay ka badan la qabtaan ayaan idinka doonayaa burco waa magaaladeeni waxay imika xukuumadda hadda jirtay oo madaxweynaha ka yahay axmed maxamed maxamuud ay gaarsiisay horumar baan ku jiraa agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee wasaaradda amuraha gudaha Soomaaliland Maxamed Cali Daalin
ayaa si rasmi ah gabagabadii munaasabadan xilka ugu kala wareejiyay labadan masuul. Xil wareejinta ayaa waxa ay qayb ka tahay dhismaha qaranka iyo sunnaha dawladnimo. Waa Cabdi Sattar Sabri, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.